لدمان حلبان هذا شرفت له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقهرنتي وحما هذا الله سورة جليي إن هلكن سجون ما أدنو أنا جوا نبض قبنا وندي أرسن إن ذلكن كجود بنو وقت كان أذك سوى دجرة ده عدن ماله ومسؤولية هون وحن هلبا ندى وقم هاد علينا يا إني هلكن كو أفرين كنا سحورتين نفتو دنا سوق الدمين سيان مانتا هلكن أسوق جارنو مدن يال يا مروين كدون كلابد أقل إيه هلبا ندى شرفت له سيدا دكتين سدح يلواتن كي فبرايو لابد كن يتضبي طبن كي هيا اللي مقع عابي حلك رئيس الوزارة جمهورية فدرالكا صوماليا مدى سدح سنو يا برأة وان حلكا سيي وحان دل كيغا يدد كيغا اقو اذيغي هيركي اقو سرييي هنگو سوغي امانة دي امدد عسريي دولد نمدا حجيي اسلح حساب تنكا أبو ري نظام مالي ذيد وعسر أه إلى ليي حقوق الشغالة هي عيدنك هجاجي حريركا صاحب عالمك أه صوماليا سيدو كلانا موجي أقن شقو وان هجر لهين هنا سنتن كرتي يو حقبة مدن يال يمروين بدون كلامات أقل يو حلبان هذا شرفت له dalkeen maanta waxa uu ku sugan yahay xaalad adag dhaqaalihi oo hoos u dhacay amnigi oo sii xumaaday caalamka oo dalkeena ka sii jeesan raba kalsoonidii siyaasiyiintu isku qabtay oo daciiftay hay'adihii dhisnaa oo sii burburaya shaqalaantii oo xoogaysatay abaarihii oo daba dheeraaday caafimaad darrada haysata shacabkeena oo sii siyaaday iyo fikirka xagjirnimo oo sii labakacleeyey sidaas daraaddeed maanta dadkeennu waa naga dhul sugayaan waxay naga mudan yihiin inaan u maciino daacadnimona u muujino eex ka fogaanno ayahoodana ka shaqayno ammaanadooda u ilaalinno oo aan alla kacabsi ugu adeegno soddon sano waxaanu mad ahaan u guuleysan weynay oo weli aan dhibka ugu jirno waxaa loo tiriyaa qaladaad ka jira hoggaankeena fursadda aan maanta haysano waa mid naadir waxaan aaminsanahay in xubnaha baarlamaanku ay iswaafajin doonaan codkooda iyo dareenka shacabka dadkeennu waxay rabaan hoggaamiye qaadi kara marxaladan la dareenaha shacabka kaasoo ku hubaysan aqoon xogogaalnimo faham caalami ah ammaano oo sidoo kale sii socodsiin kara shaqooyinkii ka socday dalka si aan hal maalin dalka looga lumin laysna waafajiyo awoodaha siyaasadeed ee dalka ka jira ee mucaaradka muxaafidka iyo maamul goboleedyada markii aan arkay duruufaha lagu jiro iyo baahida loo qabo hoggaan waqtigan la falgeli kara waan eegay hogaalnimadeyda iyo baahida dalka taalla ogaalkayga caqabadaha taagan muhiimadda ay leedahay in shaqadii socotay la sii wado ahmiyadda xiriirka togan ee aan la leeyahay saaxiibada beesha caalamka waan ku kabo wixii iiga kordhay labadii sano aan ka tirsanaa saaxiibada mucaaradka iyo anigoo u diyaarsan inaan saxo wixii iga khaldamay intii aan xafiiska joogay sida loogu baahan yahay in dhinacyada siyaasadda la ysku wado waxaan go'aansaday inaan hortiina soo istaago oo aan idin weydiisto codkiinna si aan soomaaliya uga gudbinno waqtigan adag innagoo wada jirna walaalayaal afarta sano ee nagu soo socota waxay u tahay dalkeenna muhiim waxay u tahay dadkeenna sidoo kale muhiim waa afar sano aan rabno inaan dib u habaynta ciidanka dhammaystirno
وافر سنوان ربنو إن أنصو أفجرنو أرقق حسيدة دالك أفيسي وافر سنوان ربنو إن أنرميسنو دستور كاسي أن أهلنو حسلوني سياسات وافر سنو وأن ربنو إن أنكمل دالينو وذا هذا اللذة دولد فدرال كصوماليا إيو ولا لهم صومالي لان وافر سنو وأن ربنو إن أنقارنو دورشو قفي عضا وافر سنو وأن ربنو إن أندين عفنتا دميسترنو وافر سنو وأن ربنو إن أن ترترنو سنان لآن تستياسادات كده حجرتا داد كينا وافر سنو وجانجوين دونتا مستقبل كافرتن كسنو يسو صعود سيدا درتت si loo gaaro hadafyadan waa in aad looga fikiraa cidda loo dhiibayo hoggaanka dalka waa in laga eegaa inuu yahay qof yaqaan tii shalay tan maanta la joogo fahamna ka haysta tan soo socota berri haddii aad doorataan waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu dhow ee ka libin keeni kara geediga dowladeed ee Soomaaliya waxaan ahay qofka qura ee sharaxan ee 3 sano iyo bar hoggaanka dowladda ka tirsanaa muddo 2 sano ahna hoggaanka mucaaradka ka tirsanaa sidaa darteed khibradeedu waxay abuuri kartaa is-ogol siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay waxaan ogahay shaqada dowladdu halka ay maanta taagan tahay waxaan darsay muddadii aan bannaanka joogay caqabadaha ina hortaagan iyo halkii looga gudbi lahaa waxaan aqoon u leeyahay qaabka loola shaqeeyo iyo luqadda lagula hadlo saaxiibada caalamka ah ee kaalmeeya Soomaaliya dib u habeyntii ciidanka iyo dib u xoreyntii dalku meeshii aan uga soo tagay ayay dib uga dhacday dhaqaalihiina hoos ayuu uga dhacay halkii aan uga soo tagay dalkiina deyn cusub ayaa lagu yeeshay sidaa darteed waxaa ii diyaarsan qorshe degdeg ah oo aan dalkayga ku gaarsiin karo isku filnaansho amni iyo mid dhaqaale xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal haddii aad doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka haddii aad doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habeynta ciidanka haddii aad doorataan waxaan dalka ka xoreyn doonaa al-shabaab inta aanay dhammaan muddo xuleedkiigu haddii aad doorataan waxaan 4 sano shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka haddii aad doorataan maamul goboleed walba iyo gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaallo loogu adeego shacabka loogana maarmo in caafimaad dalka dibaddiisa laga raadsado haddii aad doorataan waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku u helo maalgashi caalamiga haddii aad doorataan waxaan miisaaniyadda dalka muddo 4 sano ku gaarsiin doonaa ugu yaraan $2 billion haddii aad doorataan waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada iyo kala madax bannaanida baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta haddii aad doorataan waxaan ku kordhin doonaa gunnada xildhibaanada ugu yaraan 300,000 sidoo kale waxaan gunnada xildhibaanada ku kordhi doonaa gunno daboosha kirada guryaha xildhibaanada haddii aad doorataan xildhibaan walba iyo qoyskiisa waxay heli doonaan caymis caafimaad oo ah isbitaalada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa haddii aad doorataan waxaan tirtiri doonaa sinnaan la'aanta dadka Soomaaliyeed ee ka dhex jirta siyaasadda haddii aad doorataan awoodda dowladdayda 50,000 waxaan ku bixin doonaa horumarinta dowlad goboleedyada anigoo 50,000 fadhigaygu uu noqon doono dowlad goboleedyada haddii aad doorataan waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta haddii aan abni keeni waayo inaanan dib dambe hortiina u soo istaagi doonin anigoo xildhoon waxaan halkan ku xaqiijinayaa haddii aan cadaaladda ka madax bannayn waayo hay'adaha fulinta dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildhoon haddii aan hantida dowladda ilaalin waayo
dib dambe uma soo istaagi doono hortiina anigoo xil doona. Haddii ugu yaraan 100,000 oo dhalinyaro ah aan shaqo abuur u samayn waayo 4 sano oo aan xilka hayo, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xil doona. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiina dib uma soo istaagi doono anigoo xil doona. Haddii beesha caalamka iyo Soomaaliya si wax ku ool ah oo Soomaaliya ka faa'iido aan isugu soo dhoweyn weynana, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xil doona. Haddii aan dhaqaalaha kobcin waayo, deyn cafinta dhammaystiri waayo, oo aan miisaaniyadda dowladda gaarsiin waayo ugu yaraan 2 bilyan oo dollar intaan xilka hayana, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xil doona. Haddii aan xildhibaanada xasaanadooda ilaalin waayo oo aan gunnadooda kordhin waayo oo aan caymis caafimaad xildhibaanada siin waayana, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xil doona. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaan xildhibaanada sharafta leh, barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku cad yahay nuqulka aad haysataan. Waxaa ku tifaftiran wax walba oo aan rabo in dalka laga hirgeliyo iyo sidii loo qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee naga maqana waxaan ku gaarsiinay hab walba oo maanta wax laysugu gudbin karo. Haddii aad fursad siisaan oo aan dhaqan gelinno barnaamij siyaasadeedkan aan idiin soo bandhigay, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno Soomaaliyada aan ku taamayno kulligeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka 2 aqal, guddiga doorashada madaxweynaha, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadu waxay ku aadan tahay 15 May. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii halgamayaasha SYL, waa maalin ay Soomaalidu heshay hoggaan curiyay xornimo, sinaan bulsho, iyo dowlad loo dhan yahay. 79 sano kadib, waxaan u taaganahay in ajendihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman, madax bannaan, isku filan, nabad ah, adduunkana ula macaamili karta si qaangaarnimo leh. Sidaas daraaddeed, waxaan si xushmad leh idin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna, mirihii halgankii SYL-na loo gurto 79 sano kadib. Mahadsanidiin, ballanteennu waa inaan wada guulaysanno 15 May Soomaaliya ha guulaysato.